وذات كان لي يدعو مع علي محمود يقول يعني أهل السنة الشيخ هو أهل السنة والجماعة لي يدعو قول هذا نحن وحد كيه ليسان محوها سوشيال ميديو كتير طيب حرتي زيبه وقصانة يا قصه وشيخه قصة لي يا ابنه وليه وحد شربه يلي وحد شري الشيخ لي يدعو سلمان ما يسليه وهو أولي سمضى فوله وطوله هجر مركو دقاقة هي الضولي ذا بلابي وحوليه شري يا حنان يا حنان يا حنان مركان سوكو دول دقاقة شري مركان سيد الديار وهو هاي راوي كذا كوكا هاي صوت يا حنان يا حنان مركان سوكا هاي وحاجري من شيخه يا شيخ سلمان الأورنجي marka wuxuu ahaa nin wariyo samaawaadku kor jiray waa dhaqaaqay markaas wuxuu yiraahdaa xanaan ya xanaan ya xanaan ya xanaan waa soconayaa marka iska tagay khadimkiisi ama nin muridkiisa ah ayaa wuxuu ku yiri sheekhow ina ku raacan rabaa ila kula dollar rabaa markaas sheekhi wuxuu ku yiri qalbigaagu waa dhaif ina dir raacda makari kartide iska joog muridki waa ku adkaystay ma sheekina ku raacan rabo markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yiri dayb ina dir raacda salaam wax rabtaan soomaa markaan dhaqaaqo anuu waan dhaqaaqayo dowlada bilaabay waxaan dhihiyaa xanaan ya xanaan ya xanaan aduguna waxa tiraahdaa ya salmaan ya salmaan ya salmaan kadibna isorra يا دوليدا سرع ولادكم مخوليه هي يا حنان يا حنان مريدكم مخوليه هي يا سلمان يا سلمان ومجحي سوا ولاد تلميذ كيسا او خادم كيسا مريد كيسا اها ايا يري شيخو انا كراعا هذا والله ضيف القلب بقي مره هذا كان يتشوف ما يا شيخو وكراعا هي هذو كل بديين واحد يشاء يا الله خبي سيم يا حنان يا حنان مش كان إلى هون مقاطع يا سلمان يا سلمان يا سلمان لا يبسط ولا مقاطع ولا دقاقي وذاتك وحور يا سلمان وحوري يا حنان ورقة مريد كينا يا سلمان يا سلمان يا سلمان وكذا ودقاقي ولا وضد دولي هذا سر ملتشو وحلك أكبر المري aya muridki waxa uu yimid iblis shaydaan baa wiil markaas wuxuu ku yiri ayuha arrajul kafarta billah ha shaydaan baa ku dhahay warniyahu ilahi wad ku gaalowday miyadan maqlin waxa sheekha qulee oo muxuu yahay ya hanan qulee waana magac ilahi magacyadiisa kamida aduuna magaci sheekhaaga ku dhawaaqaysa soo gaal ma tiid buu ku yiri ya ku dhahay ها شيطان باك دحاي هودا سران الله مريا مركز يا سلمان يا سلمان يا سلمان مركز ولا مركو هودا كره مرح يا ابليس تني من دير والله جاري واقص سو مغلي ما يسوي حاجه وليه يا ديك الشيخ يا حنان يا حنان قولي اسم من اسماء الله سبحانه وتعالى ادغلو واحد كو دواقيسا اصل اسم كيسا ما سيد عابديسا wargaalnimaad ku dhacday ya salmaanka inta iska diisa ya xanaan dhay muridki warkii uu qaatay markaas uu bilaabay inuu yiraahdo ya xanaan ya xanaan tu yiri waa soo dhacay يا حنان هدو يريبا واصودا شيخي با قبتي وادجيي دولكو غي هلكا ماركو شيخ قصه مريناي ارددي اسغي وا اسلا قسلين ولا اسلا مرقام سفرتي يدولي تانكي شيخي كسو نقي مريد كي با ويدي و هو كوي شيخو ماغا حاجه مركان قبصدينا وان دولي
magaca ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waayo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi magaca ilaahay waxaa ku duula ninkii ilaahay yaqaana, caarif billaah. Waa darajo dariiqooyin ku gaadhaan wadaadadu. Ninkii caarif billaahi baa magaca ilaahay ku duuli kara, adiguna caarif billaahi ma tihid oo maadan gaadhin. Haddaadan ilaahay garanayninna anaad i garanaysay, maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, ilaahayse magaciisa kuma duuli kartay. Markaad magacii ilaahay intaad qabsatay, kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay waa adiga soo dhacay buu ku yidhi. adiga magacaaga waa ku duulahay, magaci ilaahayna waa ku duuli waaye. Maxay ku dhacday? Magaca ilaahay caarif baa ku duulin, ruuxa caarifun billaahi ah oo ilaahay yaqaana ayaa ku duulin. adigu caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad istaqaanay, kayigaad ku duuli kartay, asagiibaa lagu gafsiiyey, ma duuli kartay marka iska joogneen. waxaad halkaa ka baantay war wixii munaaqibkii ku qoraa ma aha, munaaqibkii sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, munaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. Waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo Ahlu Sunna Waljamaaca oday u ah soomaalid. ilaahay baa kugu dhaariyey ruux muslim oo jaahil baha ahaaday oo caqiidadii asalka uu ku dhashay haysta, aan la fasaadina xataa aan waxba baranin. Miyaa laga dhaadhicin karaa magaca ilaahayna kuma anfacayo? Ka sheekhuna waa ku anfacaya yaa, miyaa laga dhaadhicin karee? Marka waxaa soo baxday ummaddii dhibba haysta, ummaddii qaar ka mid a dhibba haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaalay noocaas oo midhan.